booliska dalka ingiriiska ayaa xaqiijiyay inay jiraan waraaqo lagu cabsi gelinayo muslimiinta ku nool dalka gudihiisa. Sidoo kale booliska ka hortaga argagixisada ayaa baaritaan ku haya waraaqaha ka dhanka ah nacaybka muslimiinta. Waraaqahan ayaa waxaa si aadan loogu baahiyay baraha bulshada ku wada xidhiidho, waxaana dadka lagu gubaabinayaa inay ka qayb qaataan maalinta ciqaabta muslimiinta oo sida lagu xusay waraaqahan loo astiyay bisha Abriil. Waxyaabaha ku qoran waraaqahan ayaa waxaa kamid ah in ciddii xijaabka ka dhufata 25 haweenka muslimiinta ah kamid ah inay heli doonaan abaalmarino qaaliya. Waraaqahan ayaa sidoo kale dhiiri gelinaya in weerarada lagu beegsanay dadka muslimiinta ah loo adeegsado dabka wax guba ay sida iyo waliba aflagaada afka looga geysto. Hay'adda dhaqdhaqaaqa ee loo yaqaan Telmama UK ayaa sheegtay inay heleen warbixin ku socda waddanka oo dhan. Kooxda loo sameeyay inay wax ka qabato nacaybka muslimiinta ayaa iyana sidoo kale sheegtay inay sii wadi doonaan baaritaanka ay ku hayaan cidda ay waraaqahani ka imanayaan, iyagoo dadkana ku wargeliyay inay la soo xidhiidhaan xafiiskooda haddii ay dareemaan wax cabsi ama fariin gaaban ay u soo diri karaan nambarka 101. Xogayaha guud ee muslimiinta ee magaalada Wulis oo arintan cabsida ku abuurtay muslimiinta ka hadlay ayaa sheegay in goluhu la shaqeynayo maamulka deegaanka si loo maareeyo, ayaa uu yidhi xaaladan. Isagoo arrimaha ka hadlaya waxa uu yidhi, waa arrin walaac weyn leh, waxaan la shaqeynaynaa muslimiinta guud ahaan, waxaan booliska kala shaqeyn doonaa sidii isha loogu hayn lahaa arintan. Isagoo hadalkiisa sii watay, xogayaha guud ee muslimiinta ayaa uu yiri, garan mayno halka uu ka bilowday ama ka dambaysa nacaybka muslimiinta ah. Saliim Kirwa waa xogayaha guud ee muslimiinta ee magaalada Wuliise ayaa isna la xaqiijiyay in loo diray waraaqo lagu cabsi gelinayo. Sidoo kale waxaa loo diray waraaqahan jabaada ee ka dhanaa muslimiinta magaalooyinka London iyo Sheffield, halka booliska Koonfur Yorkshire ay bilaabeen baaritaan kadib markii la soo sheegay in 3 waraaqadood oo digniin ah loo diray qaar ka mid ah muslimiinta halkaasi. Sakiix Axmed Xasan, Swaab TV, Hargeysa.